dhaqaale yari baahsan ayaa wadanka ka jirta mushaarkii shaqaalaha qaranka ayaa aada loo yareeyey waxaa socdo mudaaharaadyo ay dhigayaan shaqaalaha dowladda oo ay ku dalbanayaan in loo badiyo mushaarka yaroo ay qaataan waaxda debdemiska waxaay kamid tahay goobaha ugu cabashada badan waxayna halis ugu jirtaa inay adeegyadeeda hakiso ama joojiso samatar oo kamid a shaqaalaha dhawaangalka ee kusoo biiray waaxdan waa nin aad u nasiib daran haddana nasiib badan shan bilow uu shaqaynayay ma uusan qaadan wax mushaar ah waayo bajet ayaa loo waayay isaga iyo dhowr qof oo kale sidaasi <muchas> oo ay tahay aroor kasta waa heegan ma habsaamo mana maqnaado wuxuu kasoo jarmaadaa degmada wadajir lug ayuu ku tagaa goobta shaqada oo aada uga fog mararka qaarna basaska dadweynaha ee iskaashatooyinka gaadileydu ayuu shan kun ku raacaa shan kun oo kalena wuxuu ku bixiyaa soo noqodka waa marka ay ayuutada usoo dhacdo hooyadiis oo reerkooda ay ku tiirsan yihiin hooyadiis waa qamar waxaay gurigu hortiisa ku iibisaa hilib

laakiin sanad haafkiis ayuu sii socdaa isaga oo ku seexda kuna soo toosan raja roomoobi weysay oo ah bashqadii mushaarka talow goor may kuusoo dhici doontaa wuxuu waqtigu isguraba maalin isagaoo shaqada jooga ayaa loo soo sheegay inay u baxayaan gurma degdeg ah dab ayaa wuxuu ka qabsaday guri dabaqa oo ku yaalay waaxda shanaad ee degmada waaberi ilma yar ayaana ku go-doonsanaa qaybta sare ee dabaqa halkiibay tageen isaga iyo kooxdiisii dabdamiska laakiin dabka uu aada u holcayay dartiis way awoodi waayeen inay iridda dhaafaan waa guri saddex qaybood ama saddex biyaano ka kooban mar haddii jaranjaradii iriddii laga gelaya ay holcayso samatar ayaa u arkay xalka keliyae jira inuu yahay in guriga qaybta dambe laga soo galo hadaba ma jirto jaranjaro darbiga la saarto oo dusha sare lagu kori karo bir ka taagneed meesha uu darbiga ku dhammaado oo mindhaa loogu talagalay in lagu xiro xargaha dharka lagu warto ايوح حكوتور ترتي جي وحرنا علشان حرجة أفكي سيرة علشان حرجة ده حذو وحرنا أفكي س دربي هذا قوانين جي ساحي هاي ورسول تقل ما هني نفط هذا هالجن ماش أنا هكسر دين ويسكين ده أما كده جا أذيع هذا الكودي دولي جي أيوة قبسة ده وحنا ست ترتيب ووتيكس ده دربي جي درا نصيب حماك لا أيوة صلا كل وحرنا الباب كبر حتى كور لجا جليه لجا نبحيه وضد كتب ayaa laga banaday waxaana qorshuhu u ahaa in biyaano kale oo dheeraada lagu daro dabaqaas sidaas ayyna dadkii lahaa u alxameen albaabkii waalayaab iyo xujo kale dhisma yar oo aad moodo midka dabakayada u egee dabaqyada korkooda ku yaala kaasoo albaabkiisi la alxamay ayuu sii koray biro shuba oo gaagaaban oo dusha sare saarnaa ayuuna hore usii qaatay wuxuuna bilaabay inuu fujiyo laamiyeerigii saarnaa dhismaha yar wuxuu maqlayay oohinti cabaadkii ilmaha yar ee gudaha ku xaniman isna niyadda ayuu u dhisayay isagoo ku leh waanidiin soo socdaa aamusa waxbaidinma gaari doonaan ilmaha yarka hooyadood waxa ay kamid tahay boqolaalka qof ee guriga hoostiisa tubanamama taagan wayna xiiqday sidaay u baroorinysay uqaylina oyneysay ugu dambeyntiina wuxuu bir kale oo udhow oo darbigii ka taagnayd ku xirtay dawligii u watay markii hore kaasoo uku tigsanay darbiga samatar qaybihii kale ee dabaqa in ay dambas noqdeen bay halis ugu jiraan laakiin qaybta ay ilmuhu ku jiraan welimauusan soo gaarin dabka oootan ugu saraysa taagtaagsi badan kadib gudaha ayuu u galay samatar gurigii wuxuuna u tegay wiil iyo gabar da-doodu ay ugu weyn tahay lixsana jir siday u cabaadayeenna way xabiibsadeen ilmadii ku hooreysana shafkooda ayay qoysay ilmihii ayuu midna xabadka ku qaaday midna dhabarka ku xambaaray kadibna xariggii oo sidii hore ka dabacsan ayuu markale ku tiigsaday si uu ugu baxo derbiga ayuu gacanta la helay isagoo dhididka ka horeeyay iyo argagaxa ayaabaysa ayuu si silaca kusoo kara qaybtii sareee barxadda markii uu hin raagay oo xoogaa nafti kusoo noqotona wuxuu markale ku guuleystay inuu caruurtii hoosgeeyo iyaga oo nabad qabaw tartiib derbiga oga dejiyo haweenaydii ilmaha dhashay oo garoob ahayd laakiinse la mooday inaan weligeed loo dhixin ayaa isku duubtay labadeedii cunug dhunkasho ayay kala daashay waxaan oohin ahaynna waykariweysay دلان کی لفتر <applause> کرد و اسعلم وای نوسیدی هوی داد عبادن و حد مودا او هند اسکوچیون تلیراد این امشک کرد عضی، لکن حدیل لفصی رو او هند اردگان تما هد نق رب سبحان و او فرحت کلی و فرصت نرولیت سیج بس مطر او حصل دی کم رحی میل جیس اهن تاجن جمعیه نمقار کی کجور جای اسکجوریا ایو تکتی و حین اسکفی دین شرایر ایهر نت اش قرار ایو لیابی نیده ایو کدم بابی او ملاک تام با علم هندشی iyadoo hoos eegeysa welina ay ilmadu ku horanaysa fururyahan ka jareynysanadint awgeed ayadoo shagsigysa waxa gu mahadcelisay si wanaagsan iyadoona ilaaa uga barida inu wax alaal ujoceliyasiiyo islamarki waxa goobtaimid gabaha aabaheed ayla socdaan askar ilaala maruugoobtaimidna xagiisa ayu caart iuduubay id awadhaceenaeeganink ilmaheedasoo badbaadiylksowa farauiiwatii ninkaaa ilmahga soo badbaadiye kadibna aabihii wuxuu u wacay wiilkii samatar ahaa isagoo weydiinaya magaciisa shaqadiisa iyo halkuu degan yahay wuuna u sheegay odayga gabadha dhale baa is bare kadibna wuxuu ku yidhi isagoo madaxa u salaaxaya aniga ducaale ayaa la yiraahdaa oday ducaale wuxuu isla maalintaasi samatar ku codsaday in gelinka dambe uu ugu tago mid ka mid a hoteellada ugu waaweyn xamar oo madaxda iyo dadka hantida la keliya ay tagaan samatar waxa ay ku noqota lama filaanaya in halkaasi lagu balemiyey welina wuuna aqbalay intuusan bixin ka hor ayaa gadaal loogu yeeray isagoo kusii socda gaarigii gurmadka xaggiisa samatar magacaygu waa sabaax mahadsanid aboobe ayay ku tiri waa gabadhii ilmaheeda uu soo badbaadiyey waa waajib ee is-ilaali abaayo ayuu ku yiri wuuna sii dhaqaaqay intaan balanta la gaarinba goobtii odayga uu ku balamiyey ayuu iska xaadiriyey samatar meel barxad ah oo dad aada u labisan ay ku shaaxeynayeen kuna sheekeysanayeen ayuu gees ka fariistay waxaad moodaa inuu gooni iska yeelayo wuxuuna isleeyahay amaa lagula yaabaa dharka u wata ayaa cadaato e kabihiisana waa kaba baaba ah laakiin luijito ayuu kusoo dhalaaliyey waqtigii balanta oo buuraa ayuu oday ducaale kasoo baxay meel wiishka dhanka saree hoteelka ka yimid ah qacdii koowaad oo indhaha saarayba u istaagay isagoo dhoola cadeynaya odaygii ayaa ku yiri waa samatare soo dhawow oday ducaale waxaa la socday laba nin oo suud madow ku labisan muraayada madow oo beensal ahna xirnaayeen isna waa oday ducaale wuxuu watay fitishaari dahabi ah usbaxi bakoorad la moodo dhalo weliba aadu birbirqaysa laabta ayay isgeliyeen isagii samater waxaana loo gudbiyey meel kale oo v ai b ah sheekaiya isbarasho hoose kadib oday ducaale ayaa jeebka kasoo saaray jeek saxiixaan wuxuuna gacanta u geliyey samater kadibna wuxuu ku yiri waa in yar oo duco ah ee iga raalinoqo adeer inaad iga guddoontana waan kaa codsanayaa waa qeyb yar oo kamida mahadcelinta badbaadidii aad maanta ubadkeena soo badbaadisa ilaahay kasokow samatar ma aqrin karo tirada lacageed ee jeebka ku qoran oo ceeb ayuu u arkaa laakiin wuxuu dareemayaa in lagu abaalmariyo wanaagii uu sameeyey jeebka ayuu gashtay isagoo ka mahadcelinaya wuxuuna islahaa sheekada halkaas ayay ku egtahay laakiin kumaysan ekeen war kale oo waaweynbaa soo yeray odaducaale waa maalqabeen leh hanti aad u badan wuxuu oga sheekeeya xaalada gabadhiisa caruurta labada ah ee u joogta waxaa dhalay nin wadaad ah oo ay dileen dhallinyaro uu kitaab u aqrin jiray oo la marin habaabiyey waa kuwa dilay samatar aabihiisoo kale geerida wadaadka kadib oday ducaale ayaa gabadhiisiii ilmaheedaba kafaalo qaaday oo masruufi jiray daryeelina jiray sabaax waxay odaygeeda weysay iyado oo ku jirta umusha dadeeda labaad qaracankii ay geeridaasi ka qaadday ayaana nolosheedii saameysay guur kalena waa lagu kari waayey ودي دعال وشيكا دا سحانون كلا وغا قصونا ياما وغا شاكينا ادير اشا دا موحان كاركا اينا دويل واناك سان تهاي غابا انكو قدر سدو سمتر حوغا ايو اهمسنا وحالا قد ريمي ان واركان الام فلان كو نغضي وكان احسان يهي وحو مارك دا مبعد صدي انو ارنتاني كتلق <applause> ليوهو يدي سقمر وقتنا او سيو وكا اقبالي اضيجي وحين كو كلا تاجان انا كولان كلا يسوو سوو نغندونا سامتر انتو غرغة تاجين ايو قران

maxaa dhacay bisinke sheekadii maalintaas qabsatay ayuu bilow ilaa dhammaad uga sheekeeyey hooyo qamar waa islaan cibaado badan oo ducadeeda la aqbalaye markasta waxay wiilkeeda dhihi jirtay maandhow meel aadan filanayn ilaahay waxakaasiiyo waxay dareentay in ducadeedii eeba aqbalay warkaas aad ayay ugu faraxday waxayna wiilkeeda ugu caqli celisay inuu lacagta kaalmeysto weliba gabadha ku guursado aqbalana arinta guurka ee sabaax samatar waa baari warka hooyadiis war kale aan dul saari karin calafka marka laga yimaadana aanan haysan gabar kaleou shukaansado ama la sheekaysto wax ka hor celin kara gabadhaan quruxda badanna haysan jirin weliba aabaheeduu la gaclooday maalintii xigta oo ay kulmeen isagii oday ducaale ayuu ku yiri adeer waxaad iga sugaysa jawaab waxay ahayd inaan kuu soo warceliyo sida ugu dhaqsiyaha badneed laakiin waxaan ahay nin mar walba hooyadiis inoola tashta jecel maadaama ay ii buuxisay booska aaba iyo midka hooyo waxaan kaaga mahad celinayaa wanaaggii aad ii fashay odaducaale ayaa hadalkii kasoo dhexgalay maya wiilkyga adiga ayaa abaal weyn gu leh xitaa klige ma aha anaga oodhanba famlige ayaulaambdwawrtw abalay in gabahadaanguursado akinhadi yad a raliatay dducaal wusheegaarinta gabadhiisaba u kala hadlaysoo dameeyy in samatar kulmaan kliya a dhimantahay aderwaad maansanta ayuu kuyii samatr lacagtiiaadsiisana waxaan qayb kaga dhigi doonaa guurkii aqalgalka oda ducaale wuxuu ku warceliyey samater in odayaasha xigtadiisa uu soo kaxiysto si hawsha loo dhammeeyo meherkii aqalgalkani isaga uu bixin doono lacagtiyartaa uu siiyana aysan qayb ka aheen noloshiisan kaliya isagaiyo hooyadiisai qoyskiisa masruuf ay ka dhigtaan intaasi kadib hawshii ayaa la gudagalay meherkii aqalgalkii markuu dhacay bil kadibna samater waxaa maamulo looga dhigay shirkad uu lahaa oda ducaale shaqadiisii hore ayuuna ruksad kasoo qaatay waxaana u bilaabatay nolol ka duwantii hore oo daruufuhu ku oodnaayeen laba sano ayaa laga joogaa midowgii samatar io sabaax waxaana u jooga laba wiil oo mataano ah oo kusoo biiray walaalihii labada ahaa oo geerida ku sigtay waxaay hadda ku nool yihiin nolol ku dhisan ixtiraam isfaham iyo naxariis waana lamaane iyo dad aada iskugu faraxsan dulucdii ujeeddada sheekadanna waxa ay tahay samirka iyo ducada waalidka waxa aad ku gaari kartaa meesha ugu sareysa nolosha waxaadna ku heli kartaa farxadda iyo nolosha aada doonaysidoo dhan وحقلن كوقات شيء كذا إبراهيم عثمان أفرح إبراهيم نلاش